السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل وعن إذا لهانتي نبى مال والبوا شوكتان يسوى البوا مقال كأرتين إذين سو قاريو هل كان هو حرون تر دحيو تيفي وكل يهيم قال هذا النيروبي قشك تدو هذا وحياة الماء مساء من تي أنا إذين سو قدمين درني برامج كي هورار سنة وها برامج عن سجارة وحق ورنا دعوين كدنيا كجرا هي سياسة ده ما إن لها هي وحيابها كلا عصب بشدة مركز كحل أرتين إن لو بياني أما dabcan ee si ka duwan sida kale wax looga dhigo ay mudan tahay ayaanu ku soo gudbinaa waa Cabdi Ciidruus dabcan sida la socotaan ee hadii alla idma sheekooyin xiiso badan iyo warar muhiim ah ayaanu idin haynaa ee hadii aanu aan dhinaciga fiiri qodobada aan idin hayo waxa ka mid noqon doona ee ergiga dhexdhexaadinta Itoobiya oo magacowday arrimaha Suudaan waxa uu leeyahay mucaaradka waxay ogolaadeen wada hadal hadda saansana wada ayaa muuqatay isku soo dhawaansho warbixin ayaanu id kaga haynaa mudaharaadayaasha Hong Kongna waxa ay xannibeen gelitaanka xarumo waaweyn oo dawladda ah kadib dibad baxay halkaasii ka socday ayana waanu idin haynaa hadii alla idin madaxweynaha wadanka Faransiiska waxa uu leeyahay midowga Yurub waxa ay u baahan yihiin wada hadal cusub oo ku saabsan arrimaha kalsoonida iyo amniga ee xiriirka Ruushka waanu idin haynaa Putin todobaadka ama bisha soo socota ee July waxa uu booqan doonaa Talyaaniga sheekayaanu idin kaga haynaa arrimaha Soomaaliya sidoo kale waxaanu idin kaga haynaa dawladdu waxay ka hadashay shaqooyin ka dhacay baladweyne iyo sargaal bulays ah oo halkaas lagu dilay hadda baaritaan ayaa socda oo ku saabsan sababaha keenay geerida sargaalkaasi bulayska ka tirsanaa sidoo kale galguduud meelo kamid ah goobo lagu xanaaneeyo shinnida oo dad shaqaale ka ahana waa dil ayaa la soo leeyahay yana warbixin ayaan idin kaga haynaa waa dhinacyada arrimaha Soomaaliya la xiriira bal Cabdi aan aad u maadsantahay Ciidruus wargeyska The Daily Nation ayaa subaxna wuxuu soo qoraa in wasiirka waxbarashada dalkani ayaa wuxuu yiri wax maaragtay lacagaha ardayda laga qaado waxba lama kordhin doono isla markaasna wargeyska The Standard ayaa maanta wuxuu soo qaatay nolosha yar wiili maaragtay arday oo isku dayay inuu guriga madaxtooyada ama state house-ka ay derbiga intuu ka booday isagoo tuuri wato isagana xabad baa lagu dhuftay laakiin isbitaal buu hadda ku jiraa iyo macluumaad kale oo ku saabsan dalkan Kenya wayahay waa Cabdi Ciidruus farsamadu waa Isla Cabdiraxmaan Khalif Cameroonka waa Paul barnaamijkan waxaa isku soo duwariday oo tabintiisa suuro geliyay Xuseen Shiine marka leh soo dhawaada daawadayaal wayahay marka la kulan waan isku soo noqod wanaagsan halkani waa RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi oo tabinta tooska aad kala socotaan waxaanu gudagali doonaa hadii alla idmo ka hadalka sheekooyinka iyo macluumaadadii kale ee aan idinku tala galnay inaan ku soo gudbino barnaamijka hawraarsan oo aad kala socotaan RTN bal Cabdiyo hawraarsan horta subax wanaagsan wanaagsan maanta waa soo xiratay waa ku jiraa waad igala hormaraysaa ana soo watay maanta niyo dhaldhalaal iyo nashaad gooni ah ninka Cabdigi baanna sirta waa maxay sirta ma sheeg sirta horta sirta ayno dambeyseen wargeyska The Standard ayaa subaxan waxaa lagu soo daabacay ama lagu soo qaatay Ciidruus waxaa jira wiil dhalinyaro oo ka dhigto jaamacadda JKUAT loo yaqaano oo ku taalo maaragtay waaxiga Nairobi marka wiilkan horta magaciisa waxaa la yiraahdaa Brian Bera marka Brian Bera wuxogaa ayaa waxaa lagu tilmaamay reerkiisa ay waxa ku tilmaameen wuxogaa in maaragtay dhimirka waxaa looga jiro marka barihiisa bulshada ama bogiisa Facebook-ga ayaa wuxuu ku soo qoray barito inaan weerar ku qaadi doono guriga madaxtooyada wuuna kaga dhabeeyey oo maaragtay abaarihii 17 saac iyo 5 daqiiqo oo daraad ayaa wuxuu ka booday derbiga marka derbiga markuu ka booday ayaa ciidanka maaragtay ilaalinayo guriga madaxtooyada oo loo yaqaano GSU-da ayaa waxay ku yiraahdeen joogso uu dhageysan waayo markaasi xabad bay garabka
كاجا مفتي مركا على كل حال ها ها, ها لكن ان اسقو توريده وتسيده وسيده هادلك او دغاين ماركتي وسيده ورغيسك هادلك او دغايو ايا دين اسكري با انتو كوسو بخي ايا اسغنا و هو يري حداد ايغو سو دواتيد توريدان كو كلنا مرشكل ها اديغا سيده لشيغايو وها ويان هورتا حبديه ايريدن aya waxay ridan xili u xitaa madaxweynaha laftigiisa ku sugnaa guriga madaxtooyada isagoo subaxnimadaas ka soo galay Vancouver Canada marka adigu waxaa maaragtay absiir ayuu ninkan horta dhaliyay waayo xabada ka dhaxyeera guriga madaxtooyada waa marka wargeyska ayaa wuxuu dhigaa in maaragtay isla markaas amniga madaxweynaha la sugey si fiican loo sugey kadibna waxaa lagu yirimay nin maaragtay waxa nin dhalinyaro un baa otori wati aya derbiga kasoo booday marka wargeyska ayaa wuxuu ku soo qaadanaya maaragtay in taariikhda noloshiisa iyo maaragtay inuu ahaa maaragtay yaani qof aan aqligiisa taam ahayn oo inta badan maaragtay ka andacoonaayo markii la fiiro barahiisa bulshada Facebook ayaa inta badan wuxuu ka hadli jiray maaragtay dhibaatooyinka dhalinyarada ka haysta dalkani shaqo la'aanta in dhaqaale xumada in lacagaha faraha badan la luunsanaayo marka horta runtii waxaad moodaa maaragtay in Ciidruso xitaa sidoo wargeyska u dhigaayo ayaa Brian Bera waxaad moodaa in baraha bulshada Kenya in uu aan ka noqday oo dadka intooda badanna ficilkiisa ay taageereen waayo waxa wargeyskan ayaa wuxuu isweydiinaa ninkan ma doqon ba mise wageysinimo xadhaaf ah marka ala kulli xaal horta isbitaal uu ku jira marka aabihiis ayaa wuxuu taariikhdiisa iyo inta jeer oo isbitaal la dhigay into school engineer muhandis weeyaan muhandisnimo baranaya iyo inuu yahay maaragtay inuu san ahayn qof ficilkaas ku fuliyay isagoo xiskiisa oo maaragtay degan marka fiirisa marka abdiyo qof dhalinyaraayo arday ah oo dabcan marka aad dib loo eego loo tixraacay bogisa Facebook kana wuxuu ka hadlay dhibaatooyinka duruufaha maasuqa qof waxaasoo aqli ah isku keenay ma dhihi kara waa walaan yahay ma fadhiyo horta idrusa kolorta walida ayaa way kala tahay inta badan af ingiriisiga dadka waxay yiraahdaan qof walba uu waalayahay laakiin heerarka uu baa loo kala duwan yahay ha hadba jaran jarto baa loo kala duwan yahay laakiin kulli waxa weeyaan hadii aad fiirisid xilliga uu derbiga ka booday maalin cad bay ahay xilliga uu derbiga ka booday hay ninka askariga soo abaaray ama turidu iska dhigi lahaa oo amarku qaadan lahaa marka dabcan kulli qof ma aragtay xiskiisa ma aragtay aan taam ahayn weeyaan marka aan aragno bal sida laga arimin doono arintiisa way abdi waxa kugu soo laabanaya bal intaanan xayndaabka Afrika ka bixin waxaan aadayna Sudan iyo xaaladeeda agiga wada hadalada u qaabilsan dawladda wadanka Ethiopia ee dhinaca Sudan waxa uu leeyahay rajo ayaa muuqata mucaaradku waxa ay aqbaleen in la wada hadlo oo tabashooyin ka jirana si hoose loo wada hadlo oo dabcan aan wadanka hadda looga sii darin dad kalena aysan waxyeelo la soo gaarin ergiga gaarka ah ay dawladda Ethiopia u xilsaaratay dhexdhexaadinta dhinacyada isku haya siyaasadda wadanka waqooyiga qaarada Afrika ku yaala ee Sudan ayaa sheegay in hoggaamiyasha kooxaha dibadbaxyada ka wada qartuum ay ogolaadeen ambaqaadida wada hadalada nabadda kaasi oo muhiimadiisa ugu weyn ay tahay in dadku ay u diyaar garoobaan in ay joojiyaan rabshadaha sidoo kalena militariga qudhiisa uu joojiyo rasaasta arxandarrada ah ee uu la beegsanayo shucuubtiisa isaga oo wariyasha kula hadlay magaalada Khartoum ayay ergiga gaarka Ethiopia Maxamuud Dirir u sheegay in golaha sare ee militariga uu isna ogolaaday in dib loo bilaabo wada hadalada si xal looga gaaro khilaafka siyaasadeed ee uu dhiiga badan ku daatay ee haatan ka taagan wadankaasi Jamhuuriyadda Sudan wararkii ugu dambeeyay hadda waxa ay sheegayaan wali in dadku ay dibadbaxyadu sii wadaan wadooyinku ay tuban yihiin ciidamadu ay hortaagan yihiin rasaas teel-teel ah laga maqlayo meelo kamid ah caasimadda saddex geesoodka ee Khartoum
wararkii ugu dambeeyay sidoo kale waxa ay wariinayaan in dadka reer Suudaan ay wali aysan diyaar u ahayn in ay guryahooda ku laabtaan marka la fiiriyo himiladooda oo qabyo ah militariguna uusan muujinaynin saansaan suuban oo la xiriirta in gacan adaygii dadkaasi muddada fog lagu hayay wax ka duwan oo ka dabacsan oo ka naxariis badan dadka lagu dhaqo sidoo kale saraakiisha militarigu dad ku dhowdhow waxa ay sheegayaan in militarigu uu ka gaabsanayo dhab ahaantihiisa ama kalsoonida lagu qabi karo ay ah in dowlad hay'ad ah dadkaasi ay helaan oo iyagu xeryahoodu ay ku laabtaan oo sidoo kale aysan muujinin gacan adeeg intaan ka baxsan marka la fiiriyo daalka diifta iyo dihaalka haysta reer Suudaan cabdiyow marar badan aan hawraasa ku kulannay waxaad sheegtay intaanan weeyaan la eryin Albashiir malaha markii ugu dambeysay ee daaqada ka baxayna waa wada joognaa walaalna barnaamijka tabinayna aad iyo aad malaha waxaan hadalkaada ka xusuustaa mar haddii sheekadu roodhigu ay soo gaarto xaaladdu ma sahlana aad iyo aad sheekadu waxaad moodaa in meesha ugu dambeysay ay joogto laakiin weydiimaha badan cabdi waxay tahay haddii ninkii la eryay ee militariga ahaa ee soddonka waddanka maamulayay ee arxan darro kaligii taliye iyo nin mayl adag lagu talinayo haddii saaxadii laga saaray soomaaliya xataa suudaanisku inay bal xaaladu dejiyaano ay dib u laabtaano la gorgortamo la wada hadla maxay weli iyagu xataa wadooyinka u taagan yihiin oo iyaga militariga ay isku hortaagan yihiin horta ay diruuso wadooyinka waxay u taagan yihiin maaragtay hadafkii ay kaga bixiyeen Albashiir ayay la'yihiin oo hadafkana wuxuu ahaa maaragtay in xukuumad rayid ah xukuumad rayid ay meesha ka dhalato militarigii ayaa waxaad moodaa maaragtay dhexdooda horta hadirtan iskuma fiicno waxaad moodaa maaragtay inay kala qaybsamay inay kala qaybsameen waxaa jira horta hadirtan baa hadalada la soo haya in maaragtay raggii loo yaqiinay Janjaweed oo maaragtay lagu eedeeyo dhacdooyinkii ka dhacay Darfur iyo ninkii waagaas hoggaanka u hayay Xameti oo hadirtan ah ku-xigeenka maaragtay golaha militariga ayaa waxaad moodaa maaragtay in dadka siyaasadda Suudaan indha-indheeyo inta badan waxay aaminsan yihiin awoodda ama maaragtay isqabqabsiga Suudaan ka jiro ninkan ku-xigeenka ah oo Xameti loo yaqaano ayaa horta inta badan lagu aaneeyaa RFS baa la yiraahdaa Rapid Force waa kuwa maaragtay janjaweedka ahaan jiray ama xitaa magacas waa nimankii maaragtay toddobaadkii aan soo dhaafnay Isniintii oo maaragtay qulqulatada ka dhacday Khartuum oo xitaa meydad laga soo saaray webiga Niil waxaa la aaminsan horta isaga inuu ka dambeeyay iyo maaragtay ciidan uu watay marka cala kulli xaal ay duruuso hadda Suudaan way ka baxsan tahay midooda Afrika waa laga saaray laakiin waxa ku meelgaari la amar dambo ha waa laga saaray marka horta waxa weeyaan maxaa looga saaray miya laga qustay ma wadamada Afrikaanka kale miya waxay arkeen meesha maaragtay gacan shisheeye inay ku jirto dadka intooda badan maaragtay Sacuudiga iyo masaarida ayaa maaragtay aad loo malaynaa inay qayb ka qaadanayaan maaragtay qaska hadartan Suudaan ka jiro laakiin ay duruuso hadii maaragtay meesha laga waayo wada xaajood oo dan ugu jirto Suudaanista waxaan cabsi ka qaba maaragtay inay maaragtay xaaladda amniga si halaabi doonto oo mar maaragtay ay gaari doonto heer aan wax laga qaban karin waxaan u imaaneynaa cabdiyow midowga Afrika midowga Afrika dabcan ama qaaradan Afrika walaha waa 54 dowladood baan maleynayaa markaa fiiriso dowlado badan baa jira oo hanaan military ku saleysan oo awood xukunka kula wareegay shucuubtooda qaar joojuba qaar dila qaar xabsiyo ku haysta haddana waxaad moodaa inay golaha midowga Afrika ay xubin ka yihiin Albashiir oo kale intaana xukunka laga qaadin xubin buu ka ahaa soddon sano waddanka maamul yahay cid moog ma jirin waxyaalo badan ay isbedelay waa la soo maray waa runta waan soo marnay maaragtay xilli maaragtay wadamada Afrika oo inqilaab military baa dhici jiray oo maaragtay military-ga baa cabaar meesha isku balaarin jiray oo shacabka wax loo geysan jiray
واجسنا وحد مدمارك تين ميدوغا أفريكا وهدف كيسا أها مفارق لينكرنو أرمها الدخلقة ودماذا أنا ك ودماذا كقوبة لكن نحن مالينا إن ماركتي موقف كاس يو هدف كاس وهدرتان إسبدلي أو ماركتي إن وحلي رهضو إن good governance أما مامول في عن يو ماركتي إن ودماذا قلبتك أو شيشك كوهايو يو ماركتي إن مركا كدب ايا وحالة ابابولي محكمة دعاد ان ماركتي عالميقة او اي سي سي دا مركا واحد مودا والاقا صوت تاقي حيلي يعني قفكا ملتريقة انتو حردي ساكسوا بحو وقوريقة مدح تويدا لوريقة او لقا اموسو تاسوا لقا صوت تاقي دبعا هاد واحد مودا ان مدحا ميدو افريكا اما دبعا قدوميا كورتيقات وكفريني راد عبدالعزيز السيسي او مصر مامولا waxaan ognahay sidoo kuimid ashe fiican sidoo wadanka ku haysta hada baarlamaanka waxa la leeyahay ilaa 2030 xitaa waa loo baas gareeyo waa loo meel mar inuu iska maamulo dad noocaas afrika ku jira hadii hadana wali afrikada la rabo inay isbedesho oo dhig cusub u yimaado oo reer galbeedka iyo dunida kale dabcan ay la jaan qaato wali hadii hoggaamiyaal macangaga aan amciin bidayno ma mudda inaan is tala wali gacanta ku hayno laakiin u kaadi in ay duruso hatta mid ma aragtay qaahira hadii aad fiirisid wa وأرين وحالة ده ويكد وانتها ودا ماذا كله؟ وحكا قد وانتها ماركتي أن يهود بيدرس ليهن أما إسرائيل بيدرس ليهن هشيس بقول الحياة لبذا ودا نمن أخوان المسلمين أيا ودا كيلو وريجي إنك استوى ماركتي أن أي كوجوليستن قد ماركتي ديمقراطية مركا أرين تبا وحكا نقطي أن في الأنواع عمل بين قطين. مركو حالة يصير إن من كان هدي مشى أي سي هايستان أما حتى ما أرتي أفكار توضا وده ماذا عربته أي كوفة أفتوس إذا ما أرتي سعودي جايو. مركا طبعا كل يحاول مشى أن وحكة قبنو ما أرتي حوج يو ما أرتي مرق أن كو قاضنو. لكن ما لها كله مركي ان وده ماذا كله أفريقان كهدي أرنتا نوعا أن يكرد عضو وميليتري لو ريجو وحاويان وحبا فرصد يا للسينين إنو مارتي هوغان كسي هايستو عبدي ويجوك با تبح بدن ودوك تبع دون كجرة ما انت قارن محلقيا وين بحكا قرطي الدنيا دا ما انت قيل جوكونا هوغامياش قار قارن وحا اي تاغيران هوغامياش ميلة تريقة اه اوودكو قبصدي قارن وحا اسكو ضيان اني كرسيك كساران حدا طبعا سودان دتك مركي وباينت الجزيرة وكلا يستيان مركي كور رميس وحا اي موجينيان طبعا waxay leeyihiin military markii hore dabacsanay buu muujinayay dabacsanay buu muujinayay waxa la isweydiinayay ninkan hadda Cabdifatax la yiraahdo dabcan madax military ah wuxuu booqday Shariyad wuxuu tagay Masar buu tagay Qaahiro wuxuu la kulmay Al-Sisi Imaaraadka buu tagay waxa la isweydiinayaa markii kor intaana u tagin halka iyo markii uu la kulmay uu soo laabtay waxaad mooda qadiyadii ee dabcan nugeelka iyo jacaylka dadka inay isbedeshay een waxaadna mooda suuudiga ama khaliijka wadamada carabta waa ay dhibaysa wadan kale oo carbeed oo doosha ka dhacaysa sababta waxay aaminsan yihiin in kacdoon uu ku dhacayo iyagana dadkooda ay weydiisanayaan ah inay codkooda baltijaabiyaan oo hoggaanka rabo inay wax u dhibtaan suudaan ma mooda marka in quruumaanan arkayn inay ku loolamayaan ama torta taas waa arin cad weeyaan oo meeshii ku jirta ma ogtahay markaad taagantahid marka taagantahid aan dikada ba jirta marka taagantahid oo ku taalo Suudaan dadka intooda badan waxay lahaadaan nalalka Saudiiga waad arki kartaa marka waxaad ogaato horta waa wadan aad u baahad weyn waa wadan ma aragtay wadan carbeed weeyaan aan hadii ma aragtay ay doorasho ka dhacdo oo ma aragtay doorasho dimuqraatiya ay ka dhacdo ay ma aragtay shacabka kulay aan codkooda un baa socon doona marka maxay ka turjumi doonta deriski ma aragtay Suudaan oo ah Egypt Masar oo hadda ka hor democratic elections laga qabtay lagu guuleystay oo haddana ma aragtay la afgambiyay waxaad mooda ma aragtay in arrinta Suudaan markaad u barbar dhigtid deriskeeda سيبتن درس كعربات وارين آدي وآدي حلو سويان
يعني سيدي كنت دقي لهد وعرين آدي وآدي وعلي سوية عبدي آذا أما سنتهي طبعا سيداد أبا يعني سيواد طبعا أواليك سنتهي حقت هذا إيو وعي تشوغن مدى هذا رمتي كسريسا لعدوين بدن إيا حالد هذا سيداي تهي وعي هاي برامج كاداونيسان وحاورارسان وحاوسيتو سيد خيمانا يا آرتيان حرون تيسا لحي مقالة ده تن نيروبي عبدي عيد روس أيا إذين ورمي تبياش برامج كأهولي شيكوين كله يقضوا بك لو حيساب بدن وتبينتين قيبك أيا ترى أو باقي إنه أحبل عبدي أشرح حسين إنسان أملاين يعني ها ها شاه أتبص حن حم باقي نيروبي كتير هاي سبحان الله and دا وضيال طبعا ورجيسكا دي ديلي نيشن أيا عنوان كيس كوريا وحاويا وزيركا وحبرشة دلكني أيا وحكويرة هذي and ماذا حدا إسكولات كده أما secondary schools وح لعق ديري أتك قاعدي كرتان والدينتا مالها يعني لعقت سكول فيسكا وايو وحد على مارتي معلمين تا أيه وحياد وقع عند وحياد مارتي وقيلين أيه رهذين مصروف كي عن كسوجيني وزارة دو حبرشة دا عن كم مصروف لهن أرديدا ومارتي كوا إسكولات كسيح ذا أو لايا قنو بوردز يو سيدي انتوين كودا انتوين كايو ماركتي ان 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 جود اهان نولوشو نولول مالميت كودا ايا لعقا فراب بدن ايا كمقان وحي كمقان تاي ماركتي ان اسكولاتكا اسكولاتكا ما اسكولاتكا دولد مركا اساقونا وحو تاقايا هاي وحا لعق اد والدين تا اد كو قصب كرتان مالها لكن وحو كعوت سانا ايا والدينتا وحقا ما عرفتي جيب كودا قويان اما ما عرفتي تجارينتا ان اي ان ما عرفتي غعن وفيديان اسكولاتكا ان دولدا سيدي ما عرفتي ان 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 ارديدنا جوي في عن وحو برن لهاين والدينتا ما عرفتي سابولكا اهنا ان لو ديبن مركا طبعا كله وا وا, وا ارين ما عرفتي علس كده لكن هذا كان وحو جيدي مرء لهد لايي اما مرء شير لاي شيء دمان ماذا حدا اسكولاتكا دحي او او دولدا اسلامركا اسلامركا سن هدي ان فيري نورجيس كان دي ديلي نيشن ايا وحا كسويرا نين بليوندير اهانجري او غيريوده وحا لا يراها ويلفريد مورونغي مركا كمباني وين او سيجار بو لهانجري اي دروسو ورجيسكا وحو shekadiisa u soo qaatay ninkan tuuladu degana guri weyn oo qasri amal ayaa uga dhisnaa isku ma soo dhaxday yani ma aragtay dadka een tuulada degan oo ma aragtay ay dariska yihiin ismuusan isku soo dhaxdari jirin waxa helicopter kisa mar haduu Nairobi iman rabo helicopter ku soo qaataa oo soo baxaa oo soo noqdaa cid ma aragtay muxuu ku nool yahay iyo سدوا وجو بريء إيو عدوك مالها مجرين حتى ماركتي مركو دنتي أيا دت كوبان أو طبان دن أو قرابدي سأه أو هدنا كار لود دري لقي ركالي كقب قات حباشة أيا كلية لو أقولاده حتى قرابدي سكله أو ماركتي كار كلاسين وحلو يري صاحبه مشن عد إذن كبا يعني قف ما ركتي إذن يرتنا مالها كوده أرض إسكا نقضى فالكور نينك ميوحا نمستنى يا مساه حتى محاد لي سيدو قلن انتي وحول با يعني ما ركتي و والا موسى وانان اوف يو بيزنس واي هي عبديو ولها ساكن تان مكان سوسو عنا كفتمينة كله هو كوا تكتر نملا إني أي مال بدو تشينا بري بس سؤال كتكتر وكاس قلنا عوي ورد تاس وأوسو على برا لاي إن عيدروس بريتو أي موادرين تكينيا تنزانيا أوغندا أي وحي أديك تاجي دوانان إن خطبة أي جيدين دوانان وزيركا ميزانية دا نيروبي ميزانية دا كامبالا ميزانية دا داري سلام ودبادة إست أفريكا ميزانية دا هل مالين أيال أخريا مركا بريتو أيا وحالا كينيا وحان فيلينا مارتي هنرو تيتش إنو خد بدير وكجيديو بارلمانكا
oo ku saabsan miisaaniyada maareeyay sanadkan sidii wax loo isticmaali doono hebel intaas aan siin hebel intaas aan ku hebel ha shidaal kimya la kordhiyay marka kenyaanka ayaa waxaad mooda maareeyay inay aad iyo aad aaminsan yihiin in canshuuraadka la kordhin doono maaha yani canshuuradka waxa laga yaabaa xitaa maareeyay koobkan shahaan cabeyno sokorta ku jirto canshuur maareeyay meesha sokorta aad ka siisan jirtay 2 shilin in 3 shilin laga dhigo marka cabsida ugu weyn laga qabo barito oo maareeyay ku saabsan khutbada miisaaniyada ay waxay tahay in canshuuradka la kordhiyo xilli aad moodid maareeyay kenyaanka in aad iyo aad canshuur fara badan laga qaado waye dabcan marka aad baa loo sugayay oo dhigta loo taagay oh yes oh yes waye abdi wa maasantahay markaan waxaanu aadayna Hong Kong oo China ka tisan waxa lagu soo waramayaa in ay dibad baxyadu sii xoogaysteen oo wadooyinka waaweyn ee magaaladaas ay isugu soo baxeen dabcan sida muuqaalka Cabdiraxmaan uu soo saaray ka muuqato waad arkaysan kumanaan mudaharaadayaal ah ayaa xanibay wadooyinka waaweyn iyadoo sharci dejiyayaasha magaaladu ay isku diyaarinayaan inay ka doodaan sharciga soo jeedinta ee loo soo bandhigay kumanaanka qof ah oo jooga Hong Kong ayaa xiray xarumaha dawladda iyo sharci dejinta oo ku qasbaya madaxda magaalada inay dib u dhigaan dood ku saabsan biilka la xayiray dibad baxyo madadaalo leh oo xiran koofiyadaha iyo muraayadaha ayaa booliska ka baqayay banaanka golaha banaan baxa sida ka muuqata muuqaalka ay warbaahinta dunidu ay baahiyeen oo dabcan si weyn wadooyinkaasi isugu jiray mudaharaadayaashan dabcan munaasabadan oo 8 iyo bar subaxnimadii maxalliga ama 12-ka iyo 30 xilliga saacadda GMT la yiraahdo wadooyinka ay dadka lugta ah ee ku wareegsan dhismaha sharci dejinta ee ku yaala bartamaha magaalada ayaa la xayiray kumanaan qof oo dibad baxyaal ah iyagoo ku dhex jiray xarumo bilays ah oo ku yaala dabcan isla halkaasi qaar ka mid ah waxaa la sheegay in 6 saacadood loo qoondeeyay dooda iyadoo la filayo in la codeeyo 20-ka bisha Juun ku dhawaad dabcan marka la fiiriyo xuduudda iyo sida ay isugu soo baxayaan waxa ay bilaysku la'yihiin awood ay ku muquuniyaan ama ay ku xakameeyaan marka la fiiriyo sida ay isugu soo baxeen cabdiyo hadday hadalba ku waday waxa ay ugu lahayd balno noo kaadiye Hong Kong waa tagtay u maleynaya iyo meel kale magaalooyin baan u sheegaysay filan ku daawaday Hong Kong iyo Macau iyo maaragtay Guangzhou iyo marka filanka ku geeyay marka meesha filanka iyo maaragtay bogaag laga qoray iyo sheeka aan ku maqlay ha marka hadii muuqaalka aan daawanayno dadka iyaga hadaan ku dhex gelino si ku aqoonsanayna calaamad gooni ma leedahay horta fiiri inta badan maaragtay Shiinaha ayaa kaftan baa jira Kenya adigu weliga maaragtay koox maaragtay ciyaartooyin oo kubadda oo Shiina weliga maaragtay mayo ay dhamanta laakiin waa arkay halaal qof aad ha marka kaftan baa ka jira Kenya waxaa dhacday maaragtay waa sanadihii hore ayaa waxaa imaaday koox Shiinees ah marka kubadda cagta marka nin waagaas caan ahaan jiray oo maaragtay saxafadda Kenya magac dheer ka haysto ilaa dartan uu nool yahay Leon Mambo Mbotela ayaa kubadda faal ka bixinayay markaasaa wuxuu yiri Ching Ching ayaa Ching Ching buu dhib markaasaa magacihii markii ay dhib ku noqdeen ayaa wuxuu ku soo aroray Mchina kwa Kimchina Mchina nampatia Mchina yaani Shiinees Shiinees kale u dhiwaash Allah ya ajib marka magacay is dul saaran ha magacihii baa is dul saaran haa dadkii waa isu eg Cabdiyo dadkan inda yarta ah marka fiiriso Chinese marka fiiriso Japanese ka fiiriso oo Korean ka qoy iyo koonfur fiiriso dabcan kuwan Indonesia marka fiiriso maxaad moodaa in dad isla dhal yihiin maxay wadaagaan wajiyadooda iyo qaabkooda isku eeg yihiin ha may waxay wadaagaan kulli horta waxa way jawigay wadaagaan deegaankay wadaagaan bay'aday wadaagaan waxa xeel badan ayay wadaagaan laakiin waxaad moodaa waxa kuwa Indonesianka inay ka yara duwan yihiin inda yarta kale sida Koreanka soo sheegtay Shiinaha iyo Japaniiska laakiin haddana eegana qofka wuxuuga aad u yaqaano uu kala saari karo uu ogaan karo inkan inuu Japaniis yahay ninkan inuu Shiinees yahay iyo ninkan inuu Korean yahay laakiin qof Shiinees ba hadda ka hor wuxuu yiri idinku saad nooleya bantihiin oo aad leedihiin dadkan isu eka anakana markaan idin soo dhexgalno ay waxaan
كون سيدات وكلا ساري كرتا هذا سور لا يه والله اسمه هاي أنت أنا طبعا الرماس كبح عبد يوم نكلي هذا كيم جون وكل صاحب كابو هاي واستقانا من ولا إني هذا تولى جاي بني أت وات أوجد وهذا هذا الله تري أو سنغافورة أو طبعا هانوي أو فيتنام كاتسان طبعا أما شاطر كيم يك تخلو سورته ده كيو والله إني مربر بودليا أيه إن أديره ووجدتك بس بحيت هاي تن وجدتك دم بس معنا قف دانو حقتي هاي ما هو حاي فيري أن أنا أدرسه إنجليزي جاي واحد عن power corrupt يعني ماركتي أود أقفك ويف السهادي الساعة مركن إن كان وانين دل يراه أو حتى أبتجي لاي ميا وحسن دل ماله وحسن دل ماله عدل حساب كم كرتوا مالها إسقبا لوجل لأي هاي ما مغشي مركا واحد مودا ماركتي وحاجة رفيلن هذا كور لجها جاجي أو isaga lagu dacayadeenayo waxa la dhahay interview waxaanu maleena filinka markuu soo baxay kadib ayaa weerar oo maareeyay xagga cyber lagu qaaday mareekanka marka filinkaas ayaa waxa la muujinaya ninkan maareeyay kuuriyaanka inay aaminsanayeen masxaroodo oo maareeyay aan yaani ma aan awood bina aadan ka baxsan ayay aaminsanayeen inuu qabo waa sida filinka lagu dhigay لكن مر انت ماركتي اد لو دعايده اساغو تلفزيون كلا داوانايو او انترفيو لو سمينايو ايا لو اوغادا نينكان الين انو بنا ادم سلعيف اسكي هي marka waxa weeyaan guud ahaan kimil aan ninkan wa adun isaga u gaar ah ayu kunoolyahay ayaa kala ajib kala waxa kimid warbaahin dunida ay qoreyso gabadh yar oo qurux badan baa alaati oo walaashi wa malaha wa aqtan muqaalada wa gabadh aan ka harin weeye malaha booska xogaynta ma joogtaa ma kan karo kulli aad bay ugu dhawdahay gabadhu wiil lama guursan nin ku dhigrade guursadan wala laayaa haya adigu isharoodaha hadii la soo badhigo gabadha ina guursato hakeyabil waxaan maleenaya gabadhaas ninkii xumeeyona gantaalada nuclear ka ku xiran intuu saas dusha uga xiro ayuu wa diraya هذا جود وجود ويسانيه هذا هاد اللي جورسنا جود ويرتاح وقرب بدان تاع ما يدري وين كتر هذا أبو دقيسه بال ترتيب أنا جو دري هاي يعني عشان هاي بال كي جورسده هنا بال اعتراف سي سكرت حاسم قبيع هاو قبها جور أدو قرب بدان وقبها ما الأركام صوب هذا منها هاو صوب هذا صوب هذا لكن شو رضا فرب بدان أيلا ذا هاي جونا ها أذكت أيضا أت طبعاً تكلم إنك أسواحد مودع عبدو حق سردونك واحد ريمي طبعاً أمريكانكو هدي أودس بدأن قفل بوي قارجيا قفل بوي واركع قود واركان إنك ولو قال لا يا هرت إنك إنه بلاية هي واحد كفاهم يسا شركة دا مرشيدس أو شرمنكا أيوة حلا ذي بابور كان علوس قوته حقوك كأني أنا كمان إنك أنا ك موسى النجقة ذن حقوك كأني والسويدين يا والسويدين يا عجيب وي وهي هي ولي واحد لا سوتان برنامج كه ورارسان او سيتو سيد خيمان يا ارتين حرمتي سدخه مغالدا نيروبي عبد عيدروس وهي غبا غبد يا كوسي سيقيناي بل مكان حق فرسمده يا عبد الرحمن خليف ان اير ادكو علي عبديو جوجودن شوكنا كل شقين بال ما كان لهن هذانا معناها أن سكوبود أنا برام شو أفر فري ومركا جاي أملاينيا أوكي and طبعا دوا ديال آديو أدب وما هتسنتين وحد دوان يسين هورارسن ويدين داد هنا عيدروس عبدي أحمد حقا كاميروينكا وباول وسونغا إيو حقا فرسبها وصاحبكي عبد الرحمن خليف إلى يومك كله تشاو تشاو باي باي